asxaabteyda qaaliga ah maantana maxaan oo wadaa? Maanta waxaan oo wadaa alaab jirka iyo wejigaba lagu dhaqaayo oo jirkaaga scrub siinaayo oo maqaarkii dhinta ka qaadaayo oo hee haddaba maasha allah ee oo aad iyo aadna u fudud, natiijo aad ku qancinaysa, ku raali gelinaysana aad ka heli doontid. Waaw, bismillaahi maasha allah. Ugu dambeyntiina sidaas ayuu jirkaaga u dhaldhalaalayaa. Asxaabteyda qaaliga ah maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa alaab jirka aad ku dhaqanaysid wejiga iyo jirka intaba aad u isticmaali kartid jirka oo dhammaystiran. Alaabtaaneti jirkaaga waxay siinaysaa qurux, dhaldhalaal, nadiif, maqaarkii dhinta ayay karideysaa, jirkaagana way iskuu kaa ekeysiinaysaa. Insha allah daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid ayaa ku leeyahay daawasha wacan. بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال كسود وادا كوين هجسوم واندين سلامي مير والبويد وندك جوكتين يحلي والبويد انتاي وحان يدير جينا يا قيري عافيمات دمانتينا سود وادا كسود وادا قلبي فورا آذي آذا وذا مات سنتي ومات سنتي نين عايدين دونا مرنا وكما دالي كما نعاجسا من لا يشكر الناس لا يشكر الله. الحمد لله الله سبحانه وتعالى يا مهدي سكالو يوغل هذي إنا إذن صدو فيديو كليتو عصباني وعافيمات قليد كانوا حارجين إنا عافيمات خبتين إنت حنوصن إلهي عافيمات طعم هسي اللهم آمين. ما أنت نمحانو وضا سحبتي إذا قاليا ما أنت حانو وضا ألاب وجيه إلا جيركة أتكو لقن كرتيد أو قطر إن ألاب تاسيتي محيكو سمينيسا وحيكو سمينيسا جيركة إن أي كو نوريس سيدو كليد إن أي هدي ميلو كالر جيركة لابو كالر نوع مقاب دينع مذو دينع إن كالر كالر أو كا آي إن أي اسكو ميت كاغ ديكتو أو جيركة اسكو كا إي كيسيسو سيدو كليد تاني مخاركي دين تاين إي كا قادو إن شاء الله كفايدست أيان دي لايا بلس إنتان أقود قلين فيديوغا هدي آتاهاي daawada nagu cusub oo videogan videogii kugu horey u yahay fadlan subscribe kana saar gambaleelkana fur sida video walba cusub uu kugu soo dhaco waxyaabo badan oo faa'iido leh ayaan channelka soo gelinaa. Sidoo kale tan hadii aad rabtid faa'iidooyin badan iyo channelka waxyaabaha uu ku saabsan yahay channelka gudaha u gal oo video iska taabo dhammaan waad arki doontaa. Uga mahadsan tahay asxaabta hore u joogteen hadaad tahay لايك تا يا شير تا مغاديسا ان شاء الله ادي ادي يا جنرال كا مهم او تا قاسة تا لايك تا ماد سندين ان قد قلنا وحيابيه ان استعمالي لين ايا ميشان كو هسنا او غورين ميشان حوكستا سحبتي دقالي اوا سكر ميشان حوكستا قسة ميشان حوكستا بيها اوحا ميشان حوكستا جرسلين ميشان حوكستا سليد لوسك سليد لوسك دا هسنين وحاكو بدلان كرتا سليد سيتون سليد قنبة wax alla wax aad rabtid markaasiti insha allah waxaan soo qaadayaa caagi aan ku sameysan lahayn caag nadiif ah ama dhalo nadiif markaasiti wax aad haysatid waxaan ku shubayaa sokorta sokorta hadaa haysatid sokor brown xitaa waa isticmaali kartaa ama sokor mareere yani waxaan ku darayaa qusaha sidoo kale waxaan ku darayaa hada saliida gersiliinka sidoo kale waxaa ku darayaa biyaha waxa biyaha waxa laakiin xooga xooga ayaa ugu darayaa sida oo inta aan rabno markaasiti uu noogu sameysmo. Hadda waxaa ku darayaa saliidda looska. Saliidda looskana waa sweet kan macaan waaye sidoo kaleeto kan qaraarka xataa waa isticmaali kartaa laakiin kaas wejiga uma fiicno. runtii biyaha uwaxa jirka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay, wuu nadiifiyaa, wuu qoyaa, sidoo kaleetana bakteeriyada dhan uu ka nadiifiyaa. Sokortana jirka waxay siinaysaa scrub, sidoo kaleeto qusahana jirka aad iyo aad ayuu u cadeeyaa. Saliidahana saliido aad iyo aad jirka kugu nafaqeynaya waa gersiliinkana
wax walbo jirkaaga maqaarka dhintaayo ka qaadaya wuu ku nadiifina wuuna ku dhalaalinaya. Marka sidaa u isticmaalaysaa, haddii aad rabtid jirkaaga inaad u isticmaashid, marka hore jirkaaga biyo qandac ku qoy, kadibna alaabtaana marsanaysaa wejigaagana sidoo kale biyo qandac kusoo dhaqaysaa, kadibna waa marsanaysaa. Markii aad marsatidna waxaa loo baahan yahay in aad ku scrub gareysid. Ujeedin aan umaleynaya waa ku scrub gareynaysaa. Markii aad ku scrub gareysid waa ku dhaafaysaa ilaa iyo 10 daqiiqo 5 daqiiqo, kadib adana mar kale ayaa masaajeynaysaa, kadibna waa iska dhaqaysaa. Hadeertaan aniga xoogaa ayaa ku masaajeynaya, kadib ma ku sugaya, aniga waan kasoo dhaqaaya, laakiin adiga xoogaa ku sug maadaama aniga videoga aan rabo in aan dhameeyo. Sidaas darteed waa ujeedin aan umaleynaya. Saas ayaa ku dhaheysaa marba markii ka dambeyso. Jirkaaga maasha allah ayaad arkeysaa, haduu ilaah subxaana watacaala raali ka noqdo. Yaa gacanta kalena halaga masiirsiini, ma fahanteen? Hala mariya ayadana wakaas. Runtii biyaha waxaa aad u caraf u siinaya oo ma dareemeysid qusa, xataa masoo dareemeysid. Ujeedina umaleyna hadda waa soo dhaqaaya. Marka soo dhaqo ayaa ila arkeysiin. Bismillaahi maasha allah tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda qaaliga, markii aan soo dhaqayna sidaan ayuu u ekiyaaba. Ujeedin inta arugaya meelahan xoogaa gadgaduud yar, laakiin wax dhib malahan oo gadgaduudkaas wuu kaa baaba'ayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markii aan soo dhaqayna maasha allah tabaaraka allah, waa ujeedina umaleynaya lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Barooweya insha allah ka faa'iideysta wax aad iyo aad u fudud waayo oo qof walbana heli karo, haddana jirkaaga faa'iidooyin badan siinayo. Haddii aad daa'imatid isbuucii 2 jeer ilaa 3 jeer aa isticmaashid jirkaaga, oo waxaa arkaysaa sida xariir tacmal oo jileec ah oo haddana isku kalar ah oo wax kala nooc jirin, insha allah ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay. Haddii aad videogan ka faa'iiday, fadlan like tahay iloobin. Haddii aad isleedahayna adiga waad ka faa'iiday, ehelkaaga asxaabtaadana u sheer garay sida iyagana uga faa'iideystaan. Khayrka kaligaaga ha isku ekeynin. Wax aan naftaada la jeceshahay, walaalkaaga la jeclaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada videogan haddii aad intaa soo garteen. Jazakallah khayr ayaan idin leeyahay. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana allah.